kusoo dhawaada daawadayaal iyo dhageystayaal warbaahinta dalje fallan nala qaybsada fiiradiina iyo falcelinkiina dhanka muqaalada idin xiisa galiya iyo barnaamijyo dheeri ah oo aan idin soo siyaadino dhanka sahanka daljirna waxaa soo raran safarkii dheeraa ee gobolka gadafu iyo wariye maxamed daljoog maxaa kale oo aan idinka haqabtiri karnaa xaggee kale ayaas leedahay dhageyste ama daawade daljir weli ma aysan gaarin deegaankaaga ma jiraa baahiyo u baahan in laga jawaabo sida caafimaadka waxbarashada biyaha bilicda deegaanka iyo weliba in la xuso goobaha taariikhda leh ee deegaankaaga haddaba fadlan muuqaal ahaan noogu soo gudbiya codsigiina ama qaybta faallooyinka iyo falceliska youtube daljir noogu reeba magacaaga taleefan lambarkaaga emailkaaga si aan kugula soo xiriirno adigoo xusaya deegaankaaga iyo baahida ka jirta